inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Salaadaynta dhaqanka ee gobolka awdal oo ugu horeeya suldaan ibraahim jaamac samatar ayaa waxay dhambaaltaasi tiraayala u direen madaxweynaha dalka jamhuuriyadda jabuuti oo walaalkii sacad cumar geelle uu ku geeriyooday waddanka faransiiska, kaasi oo maanta lagu aasay magaalada jabuuti. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Innaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanyo leh uga dirannaa marxuum sacad cumar geelle, allaah u naxariistee, oo daraad ku geeriyooday dalka faransiiska, maantana la keenay meydkiisa magaalada jabuuti. Marxuumka waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo ehelkii, caruurtii, qoyskii, qaraabadii uu ka tegayna. Waxaan leenahay ilaahay samir iyo himan ha ka siiyo. Gaar ahaan waxaan uga tacsiinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo uu walaalkii ahaa, iyo shacabka reer jabuuti dhammaantoodba, iyadu xukuumadda iyo shacabka reer jabuuti. Waxaan leenahay ilaahay samir iyo himan ha naga siiyo, isagana naxariistii janno ha ka waraabiyo nabigii Maxamed, allaah la xiriiro. Sacad Cumar Geelle run ahaantii ninkii garanayay buu garanayay, wuxuu ahaa nin naxariis badan oo dadka aad iyo aad ugu fiican, samafal fara badanna ka shaqayn jiray, dadka aad ugu dadaali jiray. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aanu leenahay ilaahay marxuumka naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkiina samir iyo himan ha ka siiyo, shacabka reer jabuuti iyo madaxweyneheega iyo marwada koowaad iyo dhammaantoodba. Waxaan uga tacsiinaynaa dhimashada ama geeridaha ku timid marxuumka. Waxaan lan leenahay ilaahay naxariistanaha ka waraabiyo, innagana samir iyo himan naga siiyo. Innaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka tacsiinaynaa Sacad Cumar Geelle oo muddo dhoweyd ku geeriyooday waddanka Faransiiska, maantana maydkiisii la keenayo jabuuti. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatul mowt. Nin waliba wuu dhibanayaa. Ilaahay waxaan weydiinaynaa naxariis, janno, jannatul firdaws allah ka waraabiyo. Waxaan halkan ilaahay u baryaynaa Sacad Cumar Geelle ilaahay u naxariisto. Waxaan tacsiinaynaa madaxweynaha hanabtiga u nahay oo isaguna walaalkii ahaa, ayaan tacsiinaynaa ummadda reer Jabuuti dhammaanteedna waan tacsiinaynaa. Ilaahay mataqaanaa Sacad Cumar Geelle samir iyo himan ha naga siiyo, halkii uu ahaaska qaraabadii ka dhintayna ilaahay samir iyo himan ha ka siiyo. Inna lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Axmed Diriyaciil, wararka warbaahinta SBC, Boorama.